الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة ولا نزال على طريق. bilaadu khuraasaan waxaa la sheegaa in magacahan kelimadan ay ka kooban tahay laba kelimadood oo kale ah khoor oo loola jeedo qorraxda iyo saan oo loola jeedo bariga. wuxuu khuraasaan ka mid ahaa wilaayaadka ballaaran ee hoos tegi jiray dowladdii islaamka. xuduudda khuraasaan ayaana soo gaarta ilaa galbeedka ciraaq, bariga hindiya ilaa waqooyiga turkistaan. magaalooyinka ugu waaweyn dhulka khuraasaan waxaa ka mid ah naysaabuur, haraad, marwo, balakh, dalkhaan iyo kuwo kale. xilligan la joogo waxaa mandiqadda khuraasaan ku fadhiya dalalka iiraan, afghanistaan, turkmanistaan iyo qayb yar oo ka mid ah dalalka usbekistaan iyo tajikistaan. marka la isku dayo in khuraasaan xilligan si xeel dheer loo tilmaamo, waa magaalooyinka dhaca bariga iiraan, galbeedka afghanistaan iyo koonfurta turkmanistaan. marka laga hadlayo furashada dhulka khuraasaan iyo gaarsiinta islaamka, waxaa sharafkan uu allaah sabab uga dhigay khaliifkii caadilka ahaa ee cumar bnulkhadaab radiallaahu canhu, kaasoo tawxiid ka gaarsiiyey bilaadu faris ee ay dadkeedu dabka caabudi jireen. kadib dagaalkii weynaa ee nahawand oo dhacay sannadkii 21 ee hijriyada, islamarkaana dhex maray muslimiinta iyo furus, wuxuu cumar bnulkhadaab oo qaadanaya talada al-axnaf ibnu qays go'aansaday inuu gudaha u sii galo dhulka faris, dowladda islaamkana la hoos keeno si hawshan loo xaqiijiyo. wuxuu cumar bnulkhadaab radiallaahu canhu gacantiisa ku guntay liwaa'aadka 7 hoggaamiye oo horkaca ciidanka muslimiinta ee wajihi doona furus, dhulkaasi oo wada jirana hoos keeni doona raayada dowladda islaamka. wixii ka dambeeyey dagaaladii waaweynaa ee albuwayb, alqaadisiyah, jalowlaa iyo nahawand, waxay dagaalada lala galay furus ahaayeen kuwo yaryar oo kooban. si fudud ayayna muslimiintu guusha ku xaqiijiyeen, maadaama ciidamadii furus lagu dhigbixiyey dagaaladaasi waaweyn ee aan soo sheegnay. magaalada karmaan waxaa furtay hoggaamiye suhayl ibnu cadiy al ansaari, halka sajistaanna uu furtay camar bnulcaasim attamiimi. magaalada makraan oo waqti xaadirkan ka tirsan bakistaan waxaa furtay alxikam ibnu camar, halka gobolka khuraasaanna uu furtay hoggaamiye al-axnaf ibnu qays sannadadii 22 iyo 23 ee hijriyada. hoggaamiye al-axnaf ibnu qays wuxuu fatxigan sii dhammaystiray xilligii uu khilaafada muslimiinta hayay cuthmaan ibnu cafaan radiallaahu canhu, xilligaasoo uu ku guulaystay dilka yasdajrid athaalithi oo ahaa boqorkii faris. markii uu islaamku saldhigtay dhulka quruxda iyo qiimaha badan ee khuraasaan, waxaa degay oo hoy ka dhigtay qaar ka mid ah saxaabada rasuulka salaallahu calayhi wasallam iyo taabiciyiinta. sidaasi ayuuna dhulkani ku noqday saaxo ka mid ah saaxaad ka kulansaday cilmiga iyo jihaadka. saxaabada degay dhulka khuraasaan halkaasina ku dhintay laguna aasay waxaa ka mid ah burayda ibnu xasiib al aslami, abubasat al aslami, alxikam ibnu camar alkhifaari, cabdulaahi ibnu khaasim al aslami iyo quthum ibnu cabbaas. dhammaantooda alleha ka raali noqdee. tani waxay dhashay in dhulka khuraasaan ay ka soo baxaan inta badan culimmada ugu waaweyn muslimiinta, gaar ahaan ahlu xadiidka, waxaana ka mid ah ragga dhulka khuraasaan ka soo jeeda bukhaari, muslim, al asfahaani, annasaa'i, ibnu maajah, altabaraani, alhamadaani, annaysaabuuri iyo kuwo kale. muxamed ibnu cabdillaahi ibnu daahir oo ahaa waaligii cabbaasiyiinta ee ciraaq, makah iyo madiina, ayaa isagoo la dardaarmaya saraakiishiisa maamulka wuxuu ku yidhi, ogaada khuraasaan waxaa ku nool dad badan oo adkaysi leh, waana dad ku tilmaaman laabxarnaan iyo quluub maran oo aanay gelin wax hawo ah, islamarkaana taabanin wax fasahaad ah. haddaba warbixinnadaa soo socda ee qaybta ka ah taxanaha fasiiru waxaan mid mid isugu dultaagi doonnaa insha allah. dalalka xilligan qaybta ka ah dhulka khuraasaan ee kala ah iiraan, afghanistaan iyo turkmanistaan. كي
نرى معنى الحياة ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات.